ما وحو كيير حبت ما قبتي بالو كيير المهر على كرسن جري فبراير ويسو نقضي في مارس نوي حمي اسبيتال وعلي ناغا حمي مركوري اصغر ناغي ناكتي ويسو راه اسبيتال كي دبي وعلي المهر على كرسن جري وليا سينجل ماذا بدك كرسن وكان انا وروس جري اسبيتال ماشي مارس كرسن sheekada hooyadan ee aad hadda qayb ka mid ah hadda daawanaysaan ama aad daawateen ayaan dul istaagi doonaa waa hooyo Soomaaliyeed caruur shan ah oo ay dhashay ayaa laga qaatay maanta meel idla ayay kirigid farida way iska barooranaysaa hadallada xataa ay ku hadlayso ma garanayso waayo waa hooyo caruurtii ay dhashay ee laga soo gooyay laga qaatay sheekadan waan dul istaagi doonaa inagoo dhowr qaybna u qaybin doono dabacsan aad u mahadsan yahay maadaama uu arrimaha bulshada si weyn uga shaqeynayo waxyaabo badan oo loo baahnaana oo aad maalmihii u dambeeyey uu uga hadlayay inta badan guri kasta oo hadda dunidan kun joogo ama family kasta problem ee dib u gooni ee iyaga ayaa haysta problem ee guri ayaa haysta hatta koo faraxsanay arkayso waxan ba jiro saas ay tahay haddana dadka way wada joogaan way Soomaali hore waxay ugu dhaheen adduunku waxa isku dhow carab iyo koo labadan way isqoomaan way isqaminaan oo marmar ba matana carab lagu hadal qaninaan waxaan ula jeednaa hadda hooyadan ilmaha waxa ka qaatay waa ilmaha aabahood meel waqti kamaysan aadinu kama aysan fogo madama aabahooda matkana ku hayo aysan gaala ka qaadan laakiin arrinta meesha taallo ayaa waxaa weeye gabadha dhowr shay baa matkana ka muuqdo shucuurteeda kow marka hore dad u sheekeeyey ninkan oo ku yimid islaantan way waalan tahay iyo dadkii oo way waalan tahay yiri tii bay horta matkana ka goonaysaa inta badan oo hadalladeeda xataa aad ka dareemi kartaa bal marka hore waxay ku dayacan yihiin ilintii ayaa ka qubanaysa oo ka dhammaatay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii shanta ah caawa guriga cilada ah ka fadhida waa kuwa kaarsiidyadii iyo qalabkii kale oo aad u jeedaan akhyaarta sharafta lahayd waxaan ku codsanayaa dadka ku dhaqan magaalada tan Minnesota ee gobolkaasi Minneapolis ee gobolkan Minnesota inay hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhiban magaalada tan Minnesota gobolka Minnesota magaalada tan Minneapolis inay u gurmadaan oo Ilaahay ka cabsadaan waxay ugu qaadatay inaan soo safro oo aan u imaado hooyada tan Soomaaliyeed oo dhibku uu ka dhaxeeyo ayada iyo zawjkeedii shan caruur ah ayay caawa halkaa cilada ka fadhida waxaan iminka wacay zawjkeedii oo aan la hadlay waan ku yidhi walaalow hooyadan Soomaaliyeed ya ade ma wuxu ku yiri habad ma qabtid baalugii ilmaha gaada kursan jiray february iyo isoo noqday march no wuxu may isbitaal uu xaliye naaga xmay markii hore asagina naaga naagti uu isoo raa isbitaal ku dib uu xaliye ilmaha gaada kursan jiray waliga single maada bad kursan asaguna ugu gursanahay ha nasuurabo gursanahay ugu gursaday way ka tagay buuna inta hadda dhaqaysan waa hadalada dhaxmariyay iyadii dabacsan hadalada marka waxa kaaga baxay kow gabadhan ninkan qabay iyada inay jeceshahay oo xataa hadday dib sameynaysay xataa jecel isaga uu qabtay in uu ahaa laba meesha waxa ku jirtay in dadka qaar ay ku sheekeeyeen yiraahdeen gabadhan way waalan tahay way ku celinaysaa aniga waali aniga waa fiyo waxay meel la iga mahayo waan roonahay taasi markaa waxay ku tusinaysaa amaba daliil cad ay u tahay in hooyadan dulmi badan ay tirsanayso oo dhanka bulshada lafteeda waayo haddii maanta lagu yiraahdo qad waalan tahay oo mid kale ku imaagura waalan tahay oo mid kale ku imaagura waalan tahay waxaa iska dhaadhicinaysaa adiga laftaada markii aad waalan tahay waayo
dadkan waxa ay sheegayaan waxa ay waxba ka jiray walaal marka qofkii marka ma waani ma tahay inuu ku qeylinayo marka waa dhibaato weyn bulshadeena Soomaaliyeed inta badan dadka iyaga dhibaatooyinka u horseeda xaqiiq inkasta uu qofka kay rabaan way waalayaan kay rabaan taana say raan ka yeelayaan kay raan bay aan ka dhigayaan kay raan bay duuleenayaan say iyaga doonaan bay ka yeelaan marka aad hooyadan waxaad garan kartaa in ma taqaanay si loogu wado waalan tahay heer isbitaal intee tagtay la soo baaray waraaqii la keenay oo liri mari hata calaamada waalin kaan muuqda waxa kale oo meesha si weyn ugu jira gabadha masayr baa ku jira masayrkaas oo ah inay leedahay maanta iska gurgursanaya gabadhna gurgursan aniga intuu iga tagay iyo wixii lamid taasna masayr weeye oo dhib ugu badan ee qeyb ka qaatay isaga laftiisa waxyaabaha kale ee meesha ku jira waxaa weeye maskaxiyan gabadha horto dadka ka waalay oo aad waalan tahay dii lagu waday farda badneed bay mataqaa iyada laftay shoog iyay qaatay heer la yidhi caruurtaada xataa adiga ma haysan kartid marka waxaan soo qaadan doonaa dhibaatooyinka haysta familiyada soomaalida ragga weliba gaar ahaan dhibaatooyinka ay dumarku ay ku hayaan ragga qaar markaad fiiriso habdhaqankooda iyo say wax u wadaan waad la tilyaabaysaa waxaad dhahaysaa qofkan miyuusan bini aadan ahayn qofkan miyaysan xaaskiisa ahayn hooyadii oo kale miyaysan ahayn walaashii oo kale miyaysan ahayn yaad dhahaysaa marka qaar waa heerka ay gaarsiinayaan ama ay la gaarayso inay qofkaas ay xumeeyaan hooyadan shanta caruurta u dhashay walaalkeen wuxuu ku xishmeyn waayey xitaa mar dhow u yimid se markiina caruurta uga qaatay xitaa hadday waalan tahay oo lidi way waalan tahay qofkay u waalatay yaaba marka waa isaga in isaga wax ka qabto isbitaalada la aado la socdo dayactire ahayd way waalan tahay okay caruurta ka qaato waad ka tagtay guriga ka tagtay yaad ka tagtay marka hadday midis gelisa ka war waayo kow waxa isugu tagi marka hore adiga waa la aqoon tilmaantay laba gurigaad ku cidlaysay caruurtii ma taqaanay ay iyada xanaanaysay jacayleed ay dhashay aad ka qaaday dadkii bulshada ee la jeegtay oo dhahay ma taqaanay qofkan uu waalan yahay waxaas markuu isugu tago qof maslan dab uu soo tuuray dhiiggiisa marka yaa galay waxa galay ninkeedaa galay isagaa mataqaanaa ka dambeeyey oo arrinta ayada dhan mataqaanaa soo abaabulay hadda gabadha waxay ku andacinaysaa in ninkeeda inay jeceshahay inay caruurteeda jeceshahay reerka inay dhaqatan inay doonayso laakiin xaajiga uusan arrintaas uusan doonaynin oo ay daliil u tahay wadada uu u marayo in caruurta uu ka qaato gurigeeda uu ku cindeeyo isagoo ku sheegay inay waalan tahay ama maskaxa lagaga jira haddii maskaxa lagaga jira meelo badan oo mataqaan lagu daweeyo yaa jira dhakhaatiirta isbitaaladii qur-aansaar ma jirin calaa kulli xaal hooyooyinkeen dal iyo dibad bay ku duruufaysan yihiin weliba hadda markii qurbaha la aaday dhibaatadii intii aan ku ogeyn way laba jibaarmatay oo way ka badatay eel khatar ah bay maraysaa maamooyinkii dhammaan hooyooyinka waa singalmaada caruurta keligood baa korsado dhibaato badan bay mataqaanay ragga iyo ka tabanayaan ragguna sidaasoo kale dumarkaasan dhibaato ka tabanaya laakiin wixii dhibaato ah ay si guud loo xalin lahaa yaa mataqaanaa waxay noqotay in lagu xaliyo social mediada la yimaado hadda hooyadan way iska barooranaysaa dhibaatay sheeganaysaa fara badan ninkastana mataqaanaa lagu arkaa marka culimmadana kaalintooda waa inay ka qaataan arrimaha khilaafaadka qoyska aad baa loogu baahan yahay inay tilaabo ay ka qaadaan wax badanna ay ka qabtaan waayo waa indhaha bulshada waa dadka mataqaanaa waxbartay diinta mataqaanaa u nasab sheegta oo diinta mataqaanaa ilaalinaya saasoo ay tahay haddii mataqaanaa arrimahan iyaga ay mataqaanaa ay galaan inta badan shacab dadka soomaaliyeed wuu hoggaansamaan dadka soomaaliyeed wuu hoggaansamaan marka waxaa looga baahan yahay iga laftooda si daacad ah in mataqaana loo galo arrinta mataqaana qoyska qoysaska dhan ee dhibaatada haysato kadibna mataqaana la xaliyo gabadha waxaan rajeyn insha allah in iyada iyo caruurteeda iyo xaajigeedaba inay isku soo noqon doonaan hoolahoodii meeshoodii
ay ka sii wadan doonaan muqaalkii shir gareeya asxaabtiinana loo wadaagay.